عاد بدي ماذا سلام يعني دمانتي مركز تدريد الجوكان بقى waxaan badan inta badan waxaan ku safraa wadamo badan oo reer galbeed ah oo wadamada badan caalamka inta badan mushkiladaha ugu badan aan arkaana ee dhibaatada ka soo wadada Soomaaliya weeyaan qaar way tahriibayaan qaar jeelal bay ku jiraan qaar duruufo nololeed baa haysta meel walba Soomaali waxa ku haysata dhibaato ku haysata marka dhinaca kale laga eego meel walba Soomaaliyeedna iyadaas ku haysata ya meel kasta Soomaali iyadaas ku haysata marka waxaan arkay yani intan caalamka marayay intan airport marayay dad Soomaaliya oo ay dhinaca mushkilada ay ka yani ay ka soo diristay haddana marka timaado deegaanada ay degan yihiin adarkaysa okay ku fogaan maayo just want to show you a video here adigoo soo tahriibay inta Liibiya iyo Saxaraha iyo maxaa badda Liibiya iyo Talyaaniga iyo meel oo soo jiray marka timaado haddana wadamada dhulkan haddana inaad reer isku haysataan oo maxaa waxaas waxa ka sii daran waxa ka sii daran weliga meel aragtay life la isku balansado dadna dagaal isugu yimaado oo gabdho Soomaaliyeed life ay tii kamarada halkan dhiganaya daawad micnaheedu waxa weeye amaana wax garaacay amaana la garaacay laakiin markaati ka ahaada daawadayaashu taana waa arkay okay kugu fogaan maayo video gan daawo يوم صايم ما دوبمايو إذا ما ترى كذا دي كاو كورايا ولي ما كورايا لبدنا بس لا يسكتك متى أنا متى ما تيجي في عن كاميرا بيجي جوا ولا لا سير كده والله يلي ما صدق علينا وصل والله يلي ما صدق علينا والله ما عرفنا أنا كنت كمان حسانة waxay dir soo ima duubayo ya soo ima duubayo halkan kamarada dhigatay anyway balway okay ما مقلي دبيك ما مقلي شو هيصير انا بعدين ما كنت بحث انا كوبا حيا انا اسكني انا اسكي دبيك حار دبيك انا ولي هاي سوينو الله بيك كده فيديو صايم ما دوبمايو اذا ما ترى كده دي كاو كورايا ولي ما كورايا لبدنا بس لا يسكتك متى انا متى ما تيجي في عن heerka qabiilku iyo qabyaaladu inay gaarsiisay waxa noqotay gabadh inay midi soo qaadato waxa gabdhahan isku dileen wax weeyaan waa TikTok weeyaan dhibka ugu badan Soomaalida haystaan wax weeyaan waa TikTok iyo Facebook iyo Snap iyo meelaha kale social media oo kale iyo imka dhibka ugu badan ee la isku balansado ee reer la isku dilo wax weeyaan waa TikTok weeyaan marka meesha live ka soo galaysa waa TikTok meesha leedahay daawada ama waa leedili ama wax baan dilina waa TikTok wax kalena maaha waa qabyaalad wallahi waa qabyaalad waxa soo dhan waxa gabdhahaas isku dilay waa qabyaalad halka taagan weeyaan okay ay sii socod video ولا سير كده والله يلي ما صدق علينا وصل والله maqal sidaan warku maqal gabdhahan waxay joogan Malta waan ognahay dadka yani sayidka ugu dhibaataysan waan ognahay meel nolosheedu yani aan oran karo qofku wuxuu haystaa level fiican nolol fiican ku kibra maanta ma joogo laakiin anigu waxaas dhan waxa iga daran waxa wadankaaga ka soo qaxay waa qabiil dagaal ku salaysan weeyaan waxaad Saxaraha u martay soo martay waa qabiil inaad yani noloshaadii burburiyo waa qabyaalad weeyaan haddana maanta markaad halkan timaado maanta isaan sugan bal videoga labaad ay la daaway isagana waa video kale isagana kan wuxuu soconayaa 3 daqiiqo 3 minutes soconaya marka waan eegnaa والله ولي بيسمع لهين حيلها سكر أركسا لكن واحد كنت تسعى غير كان في قرني يعني
level ka joogno caalamka darajadan adduunka ka joogno ay ku tusaysaa inta ugu dambaysa videoga wuxuu soconayaa 3 minute buu soconayaa 2 minutes buu soconayaa inta ugu dambayso waxa soo imanaya dadkii waddanka lahaa ayaa soo imanaya bal iyagana yara waxay taas ka sii daran dad baa jira Soomaaliya waan maqlayaa gabdho kale Soomaaliya oo iyaguna I think the site iyaguna san ka arkay social media kale waxay ka jiraan live bay ku jiraan iyaga laftigoodana way duubayaan wadada dunida maxaa ka yara khaldan dadka maxaa ka yara khaldan ma kala qabanayaan tacadaanka laftigiisu waxay la soo baxayaan kamaradi bal foolxumada inta la eegay hada walaba gabdho Soomaaliya foolxumada dunida inta ka dhacday إلا عدان كبيتي كاميرا لا صو بخين عدانك هي كله والله ماشي اكشن با كسوده اكشن با والله سعودي بالله تعالى سوداي حنا قال والله افريكان ستيليه وليبا Soomaaliya وليبا مسلمنا عدانكي بسان ugu sameynaya Soomaalida laftigeedu kuna ay xuleen bal daawati heblaysa loo qaraacayo ilaahu yaa ogaado gurigaaga wallahi billah haday ilmo ku joogan wallahi sircay ku nooliyay daxiilka ku nooliyay ilaahay ma og xaalka ku nooshay marka gurigaaga ku noqoto reerabna ka bixin ma biilkaaga kiradaada ka bixin maayeen kama bixinayaan noloshaada qabiil waa qulun adana waxa dhacda garamaayo marka Soomaalida heerkaas sameeyay marka waa dhibaatooyinka uu leeyahay social media inta badan ee bulshadeena yani gaarsiiyay heerka ugu xumeyn maanta gaarsiiyay TikTok waa aragtay waxa ka socda reer bal soo balansanaya صاروا لبر هير بعياري هبلي هير بعياري يا وحكرنا معها وتصلي بيد ما العير ولا الصمينة يا صح حسد الله الصمينة تسيت مركب والله سلامتي البانتين بقى لايك شير سبسكرايب انت ان شاء الله كريم يسارة thanks